faafaahino dheerada ayaa waxay ka soo baxayaan weerarkii saaka waa berigii hore ee dagaalamayaasha al-shabaab ay ku qaadeen saldhigii ciidamada yuganda ay ku leeyihiin magaalada buulamareer ee gobolka shabeellaha hoose kaasi oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac weerarkaasi ayay al-shabaab ku sheegteen inay ku dileen boqol soddon iyo toddoba askari oo u dhashay dalka yuganda oo qayb ka ah howlgalka midowda afrika ee atamisa kuwaasi oo halkaas ku lahaa saldhig ciidan warkan ka soo baxay dhinaca al-shabaab ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay jiraan askar kale oo ay nolosha ku qabteen iyo burbur ay gaarsiiyeen xeradii ay degganaayeen ciidamada yuganda sida lagu sheegay warkan ka soo baxay dhinaca al-shabaab dadka ku dhaqan magaalada buulamareer ayaa k n n u sheegay in gudaha magaalada lagu arkayey dagaalamayaal al-shabaab ar ka tirsan waxaana xidran xarumihii ganacsiga ee magaalada iyadoo weli xaaladda ay tahay mid kacsan dhinacyaduna ay weli isku hor fadhiyaan agagii ay ku kala sugnaayeen sida dadka deegaanka ay sheegeen ciidamada qaybta ka ah howlgalka atemis gaar ahaan kuwa yuganda ayaa waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin meel duleedka ka ah magaalada buulemareer ilo wereedyo kala duwan ayaana idaacadda kulmiyo u sheegay in dad rayid ah ay waxyeella ka soo gaartay weerarkaasi sidoo kalena uu khasaare soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay walow aan weli si rasmiya loo ogayn khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkaasi ay al-shabaab saaka ku qaadeen magaalada buula mareer saldhig ay ku leeyihiin ciidamada yugaanda dhanka kale howlgalka nabadilaalinta ee atemis ee soomaaliya oo ka hadlay weerarkaasi kooxda al-shabaab ay saaka ku qaaday saldhig ay ku leeyihiin gobolka shabeellaha hoose ciidamada yuganda ayay waxay ku sheegeen inay ku jiraan hadda qiimeen xaaladda amniga la xihiirta waxayna sheegeen in ay dhowaan faahfaahin doonaan xoga dheeraadna ay ka bixin doonaan weerarkaasi dowladda yuganda ayaana dhankeeda xaqiijisay in weerarkaasi saaka aruurtii lagu qaaday saldhigay ciidamada yuganda ay ku leeyihiin magaalada buulemareer feligx oo ah afhayeenka ciidamada yuganda ayaa sheegay in aysan shaacin inta uu la eg yahay khasaaraha soo gaaray ciidamadooda welina ay socdaan baaritaano la xihiira arrintaasi si kastaba hatay tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka al-shabaab ee dalka looga saarayo ayaa waxaay kordhiyeen weerarada ay subaxii hore ay ku qaadayaan saldhigyada ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga soomaaliya ay ku leeyihiin gobollada dalka weerarkan saaka lagu qaaday saldhigga ciidamada yuganda ay ku leeyihiin gobolkaasi ayaana waxa uu ku soo beegmayaa xilli dowladaha ay ciidamadoodu ka joogaan soomaaliya ay sheegeen inay kaalintooda ka qaadanayaan dagaalka wejiga labaad ee al-shabaab lagula dagaalamayo iyadoo howlgalka atemis uu waday muddooyinkii ugu dambeeyey iskudiyaarinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka al-shabaaba wasiirka gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya ayaanu hore waxa uga digay weerarada ay subaxii hore ku qaadayaan ciidamada dowladda iyo kuwa nabidilaalaynta u joogan soomaaliya dagaalamayaasha al-shabaaba isagoo ciidamada faray in ay iska ilaaliyaan isla markaana ay feejignaandheeriya ay muujiyaan xilliyada subaxii hore u doona soomaali suudaanes hosbitaal daryeeldaweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka soomaali sudaanes waa badqabka bulshadeenna